dhacdadii la soo dhaafay waxaa warbaahinta caalamka haysta hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed kaasoo ku saabsanaa in uu sheegay in Itoobiya ay doonayso bad ay leedahay kana rabto bad cas meelaha uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa badaha Eritrea, Djibouti iyo Somaliland. Haddaba hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxaa ka gilgilatay dowladda Djibouti waxaana ay tiri waa in aad ogaataa in Djibouti ay tahay dal madax bannaan sidaasi darteed midnimada dhulkeenna ma aha mid la isweydiin karo maanta iyo beritoona waxaa sidaasi yidhi Alexis Maxamed oo ka mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele Djibouti ayaa waxay ku biirtay xukuumadaha Eritrea iyo Soomaaliya ee diimada qayaxan iyo mowqifka adag ka istaagay hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ee ka soo yeeray kuna saabsanaa galaangalka degad ku taalla badda cas xukuumadda Soomaaliland oo weli si faahfaahsan arrinkaasi uga jawaabin hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa warar hoose oo soo gaaraya MMTV waxa ay sheegayaan in ay wada hadleen labada dowladood waa Soomaaliland iyo Itoobiya.